haddii ugu horreynbaa daawada yaalaynu ku bilowno gobolka tigreeg ee waqooyiga dalka etoobiya oo colaado ay halakeeyeen labadii sane ee lasoo dhaafay iyo weliba dheeraad ayaa heshiis laga gaadhay sidai ay aynu ognahay colaaddaasi laguna heshiiyey in la joojiyo ugu horreyn dagaalka islamarkaasina la fuliyo qodobo kale oo dhawr oo ay kusoo heshiiyeen dhinacyada etoobiya ee dowladda federaalk iyo t blf ilaa iyo hadda sida muuqata ma jiro wax ka fulay heshiisyadii la gaadhay waa ay jiraan جرgar انسداسي اوبنينو لاجرسي ديا نوكا ميدى غوغل كتيغو مجالا مكالا اي كاميتهي لكن انت كاليميت جرو و مركاسي معقول او مولا امaba إن هون انو كفلي هشيسكي دنى يدو اي جارين ديا لو اي جران أسي او اي سانسداسي اوسي بدنان تكريغو سيو هشيكي يعني اي كوس و لولا ارتريا و إن هذا انها لدى لظا دينكا ايمان هيا مدوبا و كفوكي هاي, كفو هاي. فلينت lagu gaadhay nayrobi iyo koonfurta africa afhayeenka jabhadda tbi ee lafgeed taajaw ree dhawa maanta war soo saareya waxa uu sheegay in aysan marna suurtagal noqon haynin waxyaabo badanoo u muuqan haya in ay ka suurto gasho gobolkaasi tigreega waxa uuna yidhi suurtagal ma ah mana aqbali karno in shacabka tigreega lagu waardiyeyo wax uu ku sheegay taangiyada yar ama taangiya yar iyo madaafiic isaga oo markaasi loo arkayo hadalka in uu ula jeedo in ciidamada militariga etobia aysan ku aamini karin shacabka tigreega amnigiisa uuna suurtagal noqonayso marka la raaco hadalkiisa in ay iyaguba dhibaato u geysan karaan amaba aysan ka difaaci karin ciidamada ertariya iyo kuwa axmaaradu ayaguna ku sugan gobolkaasi tigregu waxay sheegeen inaysan marnaba wax hubdhigis a samaynaynin iyada oo udubdhaxaad uu u ahaa heshiiska ay gaadheen labada dhinac qodobkaasi hubkadhigista tigreega ah waxaase hadda ay sheegeen t b lf marar kala duwanna ay ku celiyeen in aysan hubka dhigaynin inta ciidamada eretereya iyo kuwa axmaaradu ay ku jiraan gobolkooda haddii labadaasi ay baxaanna waxay u muuqataa in tigreegu ay markaasi la dagaalami karaan ama kaba adkaan karaan ciidamada militeriga dowladda federaalkuna arrintaasi ayay ka taxaadaraysaa marka waxaa isqaban la iyada oo markaasi la fulinhayo heshiiskii la soo gaadhay in ciidamada militariga aan ahayn ay ka baxaan gobolkaasi iyo in ciidamada militariga la helo aaminaad aysan t plf kula dagaalamaynin haddii ay ciidamada kala baxaanna dowladda federaalk ayaa markaasi u aragta in khatar aada -e -la u xooggan ay wajihi karaan ciidamada militariga etopia meelo kala duwan ayaa heshiiska uu ka, -ka fulila yahay t plf warar kala duwan ayay soo saaraysaa iyada oo sida aynu wada ognahay heshiiska la gaaday laftiisa ay jireen khayaamooyin iyo qolo walba in ay iyadu isku dayayso in ay cayn wareejiso qolada kale inkasta oo qodobada la soo saaray ay u badnaayeen kuwo loo arkayo in tblf iyada heshiiska lagu jiifiyey haddana in heshiis la gaadho oo wax la ysla qaato waa ay dhib yaraan kartaa marar kala duwan laakiin waxa ugu dhibka badani waa fulinta heshiiska la gaadhay waqooyiga etoobiya laba sano ka badan ayaa lagu dagaalamaya gobolkaasi tigreega ma jirto wax natiijo ah oo dagaalka laga gaadhay marka la fiiriyo ujeedadii laga lahaa marka dadkii waa ay kala fogaadeen waa la isnacay waa la isdilay meel xun ayaa la kala gaadhay waa ay adag tahay isku soo noqoshada iyo is-aaminaada dadka ku nool waqooyiga etobia amaba dowladda federaalk iyo tigrega tigrega waxa ay sheeganhayaan in shacab iyo قف قری و ذا انت بل دل هی دیباتو ین حد کب حسن لگارسیه سراسر ایتهای نحد ایسن ارکن وح معقول آ oo lagu soo dhammayn karo colaadaasi amaba hubka ay ku dhigi karaan dowladda federaalku iyada lafteedu waxa ay sheegtay in tigreegu ay qoryaha dhigaan oo hubka dhigis lagu sameeyo ma ogin laakiin in aysan marnaba aqbalaynin in ciidamada axmaarada ay ka baxaan gobolkaasi tigreega taasi oo muujinaysa in labadii dhinac midba uu meel istaagay midna uu leeyahay ciidamadu ma baxayaan kan kalena uu leeyahay haddii aysan bixin anigana hubka ma dhigayo marka halkaasi waxaa toos uga muuqanhaya

tigreega amaba tplf gebi ahaanba meesha laga saaro dawladda federaalka etopiya lafteeda ujeeddaday lahayd sidaas ayay ahayd marka lama gaadhin oo tplf lama baabicinin oo meesha lagama saarin heshiis ayaa imaaday heshiiskiina looma dhanno axmaaro iyo eretareya qaybkama ah waa dowladda federaalka iyo tblf dhinacyo marka dagaalka ku jira haddii aysan qayb kahayn heshiiskii fulintiisii in ay caqabadi hor taagnaanayso waa wax iska cad marka arimahaasi oo dhan ayaa isa soo fiirinhaya dadka oo dhanna waxay u arkaan fulinta heshiiskan in ay adkaan doonto ayna qasab noqon doonto haddii ay noqoto in la fuliyo in ay soo farageliyaan qolyihii heshiiska dhexdhexaadiyayaasha ka ahaa midowda africa midowda yurub iyo markan iyo qaramada midoobey isugu jiray oo weliba kuwaas ay dhex fadiistaan gobolka tigrg waa hadii si ay suurtagal ku noqon karto in heshiiskaasi lagu fuliyo rtrna lagu, eda e, lagu, lagu qasbo in a ciidamadeeda la baxdo kuwa kale ee axmaaradana yagna lagu qasbo in laga saaro goblka tir kuwa tblf ama ir agna lagu qabo milatriga etia in aysan la dagaalamin marka aaminaad ma jirto iyo kalsooni xaaladdu waxay gaadhay meel aysan kasoo noqon karin waxaana marka hadda iska cado bannaanka taalla in heshiis isjacayl iyo isku kalsoonaasho aan xiliyadani dhow laga sugi karin gobolka tigreega iyo dhinacyada ku dagaalamaya dowladda etobiya waray maanta soo saartay ayaa waxay ku sheegtay inay ku howlan tahay dhaqangelinta heshiiskii horay loo kala saxiixday iyada oo dowladdu sheegtay inay doonayso -e in la gaadhsiiyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxyaabo muhiim ah gobolka tigreega laakiin dowladda etobiya warka ay soo wa saartay waxa ay sidoo kale ku sheegtay in aan marna la aqbalaynin in la carqaladeeyo heshiiskii la gaaday weliba waxay dhahday waa aynu la dagaalamaynaa kuwa heshiiskii la gaaday doonayay in ay si un u waxyeeleeyaan kuwa markaasi dowladda etoobiya ay la dagaalamaysa

si kastaba daawadayaal xaalada gobolka tigreeg ee waqooyiga dalka etoopiya weli waa ay iska cakiran tahay colaaddu waa iskasideedii waa ay jiraan gargaar aan badnayn oo meelaha qaarkood gaadhay laakiin ma jiro wax muhiim ah <yapa> oo la taaban karo heshiiskii kadib ka suurtogalay gobolkaasi waa la qasbay heshiiskan waa lagu qasbay sida dadku inta badan ay qabaan labada dhinacba waa la xoogay adduunka colaad iyo dhibaato loogama sii baahno etobiyaanka <za> dhexdooda isleynhaya in lagu qasbo in ay heshiiyaan ayay ahayd xaaladdu laakiin dhinacyadii isku qasbay ee qodobbada u qoray meesha waa ay ka baxeen waxaana isku soo hadhay dhinacyadii islaynhayey oo keli a taasina waa midda kallifaysa in meel wax loo dhaqaajiyo iyo meel wax laga dhaqaajiyo la garan waayo waxaa la qabaa haddii dadkii heshiiska nimankani dhex mariyey ee qodobadan iyo waxan ku qasbay ayna ayagu imanin oo ficil ahaan aysan ayagu tallaabaqaadyo u samaynin in dhinacyadii islaynhayey oo keli aysan fulin karin تحديث <applause> كان لو غاري كونفر أفريكا يا نيروبي داود يا القطب كانو غاد لين إثيوبيا انتس هي نوغ هي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته